hawlgal ballaadhan oo ah dhirinta magaalada Berbera iyo kor u qaadida bilicda ayaa saaka waxa fuliyay ururka wadaniga ah ee Yotfo iyo Soyka. Ururka wadaniga ah ee Yotfo ayaa isagu xafada loo yaqaan Daarule waxa uu qaybiyay 200 oo geed, halka ururka Soyka la xafada Burcasheekh uu qaybiyay 200 oo geed oo ah dhirinta magaalada. Hawshan ayaa waxa horkacay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose Dr. Maxamuud Ducaale Saleeman, waxaana gacan ka geysanaysay hay'adda caalamiga ah ee GIZ. Haddaba ugu horreyn agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyay. Waa 1200 geed oo ay qaybinayso dawladda hoose, hay'adda GIZ iyo NGO-yada magaalada, ururada bulshada kala duwan, guddiyada xaafadaha, dadweynaha iyo shaqaalaha dawladda hoose ay ka howlgareeyaan 1200 geed. Waxaa lagu beerayaa wadooyinka iyo dhulkii shalay la nadiifiyay xafiisyada dawladda, dadweynahana waa la siinayaa. Waxaan kala dardaarmaynaa dadweynuhu qof kasta oo geed gacantiisa soo gala inuu xanaaneeyo beero, insha allahu tacaala. Waxaanan ku rajaynaynaa inaad harsan doonto maalin maalmaha ka mid a, ood manafacaadsan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waaxda ururadaasi kala duwan ee iyagu qaybta libaax ka qaadanaya dhiraynta magaalada ayaa iyaguna dhankooda dardaaran u fidiyey dadweynihii ay dhirtaasi u qaybinayeen si ay u daryeelaan dhirtaasi berina ay manaafacaadkeeda u helaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga Daarule oo hawshan nagala qayb qaatay. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer xaafadda reer Daarule inay dhirtan sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan oo aanay dayicin, maadaama ay tahay magaaladeenu magaalo xeebeed kulul. Beri ka maalina hadhu noqon doonto dhirtani. Waxaan rajaynayaa inay si fiican uga faa'iidaystaan. Waana mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum. marka kolay hadal badan jeedin maayo, laakiin waxaan idinku kula dardaarmayaa in aad geedkan lahaysiiyo mas-uuliyad iska saartaan oo aad beertaan oo aad biyihiisa iyo waxa weyaan gaabiyankiisa ba ilaalisaan si uu beri tolo idin anfaco. Wayaasin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.